intaa arkaynay waxay noqotay kulmiye dalkii arkaysaan maanta wuxuu ku dambeeyey in dekedihii laysku haysto oo maraakiibtii raashinka sidii ay badda taagan tahay oo madaaradii la bixiyey oo meel allaalay meeshii dowladda lahayd la bixiyey oo iskuulladii maanta la bixinayo iskuulladii la bixinayo oo lacagtii abaarta loo soo qaaday ee loogu talagalay bilyaniska dollar ahayd dadkii lagu tegey layii dadkii abaaru nagaga baxeen ayaanu maanta xoolo idinka dooninayo doonina nin walba xoolihii ka baxay inaanu u bedelo oo halkiisii ka bilaabo nolosha ay kaga soo qaadeen inay jeebkooda ku shubteen baa ogtihiin waxaa ogtihiin iskuulladii carruurtu dhiganayeen ee ardaydu ka foofaysa hargeysa in la bixinayo oo lagu dul iibinayo carruurtii oo iskuulka dhiganaysa arkaysaa caqliga bilaadanku inuu shaqeeyaaba wacan oo wax kala garto oo waxa meesha ay waxbarayaan fahmo ayaa wacan waxaa arkaysaan in hargeysa rag laga soo diray habara walaa oo la yidhi bari bay joogaan cibraan iyo habar jeclo ay joogaan oo jeegaan baanu nahay oo laba qabiil oo isu dhiibaya baanu nahay dowladda shalay annagaa noo dhiibteen na doorateen maantana annagaa qabaal ahayn idii dhiibay inoo reerkiiba laba qabiil wax isu dhiibaya uu noqday heerkaasaa la maraya inagu barheere laysu dhiibaa bay dhah miyaan caqligeennu shaqaynayn maalima banidalna baa inoo imanaya waxa weeyaan caqligu inuu shaqeeyaa wacan annagu waxba gaar idinka dooni mayno wax allaal waxaan idinka raraa ma rabno mustaqbalkiinaasoon carruurtaasoon mustaqbal doonayna oo aan usoo saamina meel walba waanu marnay waanu ka shownay waanu rogrinay waan rogrinay waxaanu garannay oo laysla qaato raggaas wada aqoonyanka halkaa wada maraya maanta masiirkeenu inuu ku jiro wadani masiirkeenu inuu wadani ku jiro nin walba hadalkaaga subad ku dhiga bal aniga ninkay dhale waa garanaysaan aniga aniga bilaa la noolaa bay dhale waa garanaysaan bilaa la noolaa bay dhalay waxa weeyaan waxaan uga dhaafayaa raggii aynu u dirinay halkaas aniguma doonay inaan ku dheeraado intaas oo jeer waxaan u baxnay degmada war cibraan iyo degmooyinka kale ee ku hareereysan inay wax u qabtaan oo waxa ay masaalixooda gaarkaa markay qaataan boqolkiiba toddobaatan markay qaataan soddon inay dadka ku soo celiyaan soddon inay ku soo celiy inta kala qaataan war maxaa laydinku soo celiyey waa qiiroday carruurteeda markaa inamadeeda arkay maanta waa kuwa aniga arkay raggaasu raggii dadka u sarreeyey bay ahayd dumarkaasu dumarkii ugu quruxda badan bay ahayd maxaa idinku soo celiyey wax allaalay wax idinku soo celiyey ma jiro ma ninkii caynkaa kuu galay baa maanta kuleh nin baa wax lay nin buu buur ka tuuray meel bura dadka u sarreeyu ka tuuray markuu ninkii buurtii ka dhacay buu yidhi markuu dee ninkii buurtii ku dhacay oo dee meel walba ka jeeb buu yidhi ninkii intuu hadle buu yidhi iigu duce ya buurtaa aad iga tuurtay weliba iga sii duceen buu yidhi ma ducaynu ugu daraa nimankii caynkaa inoo galay ya nimankii caynkaa inoo galay maanta ducaanna ugu dara miyaynu ku aqbalaa waxa weeye raggii dadkiina la midka ahaa maanta waa wada jaamici waa brofesor waa kuwii waxa weeye hayday haystaan jaamacaday wax ka dhigaan idinkuna wadinka noocaas matakiba maantana doonaysaa noloshiinni inay haddana dib ugu noqotaan oo weliba tii hore waxa weeye kulmiyo horeaba la qaatee ka maanta laleeyahay waa musharax carruurtiina askar buu ka dhigaya askar askar haddii carruurtanaas wada askar noqon weydo oo furinta la wada geyn waayo weligii waxba hay weydinin waxa weeye waxaan idiin soo helay brofesor baan idiin soo helay diblomaasi baan idiin soo helay dadku isku mid yahay baan u wada soo helay waanu baadhay annagu dadkii intaanu reerkayga kaxayno oo meel kaxayno inaanu god ka daadino uma baahnin aroorta annagayna qabanaysaa oo taarikhdaas annagay nagu suntamaysaa marka annagu ragga maanta le doorta askari qori sita war waxaan idiin sitaa mid qalin sida qalin carruurtiina qalin wax ugu dhigay oo jaamici yaan idiin sita waxaan kaga baxayaa anigu degmada war cibraan waa degmada aada u qaali ah degmooyinkii la midkaa balagubadle la mid ahay anigu maalintii waddanka lasoo galay ballagubadle iyo warxeen baan soo maray labada magaalaba soo maray maanta ballagubadle
waxa laga dhigay waliba 8 sano oo kulmiye haystay waxa laga dhigay leerka biyaha ee kasta toga biyo saas u dhaxmara leerku saas u xumaraya jaamacadu saas u xumaraya intii ka horeysa baa 8 sano oo kulmiye haystay baa laga dhigay taas war imaan baa laga dhigay war hadlo maxaa laga dhigay irka iyo dhukaasi isku jira maantana waxa weeyaan anda waxa weeyaan nin walaal halkaas ubad ku dhigay baa leeyahay aanu magaalada war imaan waa magaalo qaaliya maalin baan anigu wax soo bartay nin baa weligaa weel ma qaadatay anu maalin baan soo bartay maalintii aan wadeen ahayn xildhibaanka shiine wadee baan bartayna 800 cod bay noogu shubeen maalintaasan weel dhigan maanta waxaan doonaynaa inaan noogu wada shubtaan ninkiina hagrow raggaasa arkaysa waa wada garanaysaan waa wada garanaysaan waa hebel waa hebel waa hebel waana garanaysaan maanta andagana qaata oo xusbiga qaata oo andaguna aroorta aqalkayga hortiisa haddaan keen weyn waxa aanu ku ballan qaaday andaga turta halkaas aan ku saaray halkaas aan ku saaray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh codka bandhig halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh rag iyo dumar dhallinyarada odayaasha cuqaasha guddoomiyaha xusbiga xubnaha kale ee xusbiga u jooga qoryaale waxaan idinku soo naabaya salaanta islaamka waxa weeyaan maanta dareenkii shacabka waa la arkay soomaaliland way isu tagtay kulmiye wuxuu ugu geystay soomaaliland waa og tihiin dekeda ma jiraan iskuulla ma jiraan musuqmaasiq baa hadheeyey lacagtii abaaraha loogu talagalay waa taaymiga lagu boorotiigayo ee xooluhu ka baxay war miyaana dadkii abaaraha ay ka baxeen xooluhu wataa lagu boorotiigayo waxa weeyaan maanta wuxuu u geystay soomaaliland ma soo tilmaami karo maantana noogu celiya tii hore mid ka daray inaynu galabyaynu maanta u baahannahay uma baahnin qoryaale ka eeg waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ugu faca weynaa bariga waa adinka arkaaya wax allaale wax adeego bulshaa oo loo qabtay ma jirto caruurtii waa kuwaas halkaa fadhiya waxwey wax allaale iyo wax loo qabtay ma jirto waxa weeyaan maanta anigu degaanka qoryaale ayaan ka soo jeedaa rag baa yidhi dad baa la soray war lama soranin miyaana dadkayga aydaan ahayn shacabkayga miyaana ahayn andagaa degaanka qoryaale ah waxa weeyaan andagu maanta waxaan leenahay isbeddel doon baynu dhahay waxa weeyaan askari ku aaminin baynu nafteenna iyo ubadkeenna iyo caruurteenna war miyaana ahayn kuma aaminayno waxa weynoo ballana reer qoryaalow haddaynu nahay fartaasaynu ku foosaynaa farteennaa kulmiyo ma siinayno ma siinayno aayaheennaynu ka tashanaynaa ma siinayno kulmiye taasaa inoo ballana taasaa inoo ballana war miyaana ahayn taasaa inoo ballana